قدومي كحجين كالبعض قراها وكيل هذا سومالي لان مدن علي حامد جبريل ايا حفيز كحرلانيا قود قرن كسومالي لان وحو قد بيه دعوة كرنا قدومي كحجين كورسيا سيد ككا مدن عبد الله ابراهيم هبان عبد الله داره وهران اوصو نقضي وزير كي وحبرشاد سومالي لان قدومي علي حامد جبريل ايا حفيز كحرلانيا قود قرن كسومالي لان وحو كدل بضي اني باريس ايرادا كسميان لبقو دبوس كوكرا ايدين ياف لغا دو سياسي عبد الله داري وجي دي قدومي كحيجين كالاباد قراها وكيلة علي حامد جبريل ورقدا دعوة داه قدومي كحيجين كالاباد وكيلة دو قد بيي حرلالي انتا ايا وحو كو عديي ان سياسي عبد الله داري وكو ايدي انو كو كعي خيام قرن sidoo kale uu dhameystiray waxa uu yeeray shaqada uu dalka kaga tagay Cabdirasaa Khaliif Ahmed gudoomiye hore ee golaha wakiilada arintaasii uu Cali Xamuud Jibriil ku tilmaamay been abuur iyo sumcad dil u siyaasi Cabdullaahi Habare uu ku dhaawacay sharafta iyo masuuliyadda qaran ee uu dalka u hayo waa sida uu qoraalka dacwadiisa u dhignaaye ugu dambeeyay gudoomiye Cali Xamuud Jibriil waxa uu xafiiska xirlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland uu ka dalbaday inay baaris dheeraad ah ku sameeyaan fal dambiyeedkaasi uu sheegay inuu geystay siyaasi Cabdullaahi sidoo kale laga qaado buu yiri talaabooyinka sharci u dhigaayo dacwada uu gudoomiye ku xigeenka labaad ee wakiilada Cali Xamuud Jibriil uu gudbiyay xafiiska xirlaaliyaha guud ayaa waxay ku soo aadisaa xilli maalintii shalay ee ay qabsantay doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada oo halkaasii ku guuleystay gudoomiye Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon walaa isagu markii hore ka mid ahaa xildhibaanada tartanka ku jiray balse markii dambe ka tanaasulay waxaa si weyn looga dharsugayaa go'aanka xafiiska xirlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland uu ka qaato dacwada uga timid dhanka gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland waxaana xusid mudanin Cali Xamuud Jibriil iyo Cabdullaahi Ibraahim Abare Cabdullaahi Dheer labaduba ay yihiin siyaasiyiin ka soo wada jeeda gobolka Awdal Cabdifataax Red Sab TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي متكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها